بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه وبعد فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته طبعا كان عشير رمضان توقدا بأيه حين أغني بشر رمضان إنيتهاي بشر وقفض بدن سنتك إسلامركا وحين أغنى هاي طبعا كهبينا وقدا بأيانا inay ramadaan uga sii fadli badan yihiin idan waa bishii u fadli badnayd iyo tobankii habeenee sanadka ugu fadli badnaa iyo habeenkii sanadka oo dhan ugu fadli badnaa oo tobankan laga dhex filayo ayaa jira haddaba hadyigii nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisu muxuu ahaa hadyiga nebigu inuu ku dadaalo calayhi salaatu wasalaam ku saliya nebiga inuu ku dadaalo طاacada iyo ilaahay u dhowaanshiyihiisa si aanu ugu dadaalin habeenada kale sanadka oo dhan yani tobankani way uga calaamadsanayeen marka la eego sanadka kale sanadka oo dhan intiisa kale si awgeed bay imaamu muslim xadiidka soo warinayo umulmu'miniin caaisha radia allahu canha waxay leedahay kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره وهو النبي محمد عليه الصلاة والسلام طبعا كهبين وغدا بأيه بشهر رمضان مد داله سيان وددال سنة كينتي سكرؤنا إذا طبعا كان هبين وحقفك مسلم كيوبا هي أود وحليه هي أردن يرغن ما يتمر يحوق بقى inaad isugu geyso tobankaa habeen cibaadadooda weliba caaisha waxay leedahay hadyigii nebiga calayhi الsalaaةu wasalaam waxaa ka mid ahaa xadiiska صaxiixaynku warinayaan kaana الnabiyu salى اllahu عalayhi waalihi wasalam إida dakhala اlcashru shadda mi'zarah وaأxyaa laylah وأyqada ahlah imaamu muslimna riwaayaddiisu waxay siyaadinaysaa وجد وشد مئزرة عائشة waxay leedahay nebigu calayhi الsalaaةu wasalaam tobankan habeen hadday u soo galaan guntiguu dhiisha iskaga dhigi jiray halkay soomaalidu tiraahdo guntiguu adkaysan jiray habeenkiisana wuu noolayn jiray reerkiisana wuu toosin jiray bay caaisha leedahay waxaa kaloo sii muhiima inaad de habeenkii baadi doontid khatarta ahaa laylat اlqadr oo uu nebigu ku sheegay calayhi الsalaaةu wasalaam tobanka dambe in laga baadi doono oo uu haddana yidhi iltamisuuha fi اlcashri اlawaakhir waltamisuuha fi kuli watrin buu nebigu haddana fi kuli witrin war tobanka dambe ka raadiya oo haddana waxaa ka sii raadisaan buu nebigu yidhi calayhi الsalaaةu wasalaam habeenada witrka ah habeenada witrkaa ka sii raadiya oo maxaad qaban waxaad qaban caaisha waxay tidhi oo ilaahay hadduu ila kulmiyo maxaan yeelaa xadiidka ibnu maaja iyo tirmidiba warinayaan sheekh albanani saxiixa iyo sheegay wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaaةu wasalaam quulii allahuma inaka cafuwun kariim tuxibu اlcafwa faacfu cani waxaad tidhaahdaa allahuma inaka cafuwun تحب العفو فاعف عنه إلهي mid wax cafiye baad ee cafi dheh oo cafigana jecel ee rabbow cafi dheh idan habeenkan si aad u raadacayso baryada ilaahay badi baryada ilaahay badi waa habeenku nebigu leeyahay fiihi laylaة khayr min أlfi شhahr man xurima khayruha faqad xurim xadiidka axmed iyo nasaa'i ba warinayaan sheekh alalbaanina saxiixa ku tilmaamaya waa habeen kun bilood ka khayr badan sida qur-aankuba sheegayde oo man xurima khayruha faqad xurim buu nebigu yidhi habeenkaa ninka khayrkeeda waayaa habeenkaa khayrkiisa ninka waayaa kaasi khayrba waa khayr beele khayr beelayaasha si aanad ugu biirin habeenkan raadicee
sidaa ogeed ayaa ilaahay subxaanaه wa tacaala si laynoo dareensiiyo habeenkan fadligiisaa layna yidhi kow war waa habeenku qur-aanku soo degay baa la yidhi inaa anzalnaahu maxaa ku xiga fii laylaة اlqadr laylaة اlqadri khayru min alfi shahr waa habeenkii ilaahay subxaanaه wa tacaala uu u doortay hadalkiisa uu aadanaha kula hadlayo wax ugu sheegayo inuu soo dejiyo waa habeenkaa qur-aanku uu ku sheegayo kun bilood waa dhowr iyo 80 sannadood oo 3 sano wax ka badan bilaa dheer 3 sano siduu ula mid yahay yani waxa weeyaan salaadaad habeenkan tukataa 3 sannadood salaadaad kun bilood salaadaad tukanaysa u dhigantaa wardigaad wardidaa intaasuu u dhigmaya yani camalka khayrkee aad shaqaysataa camal la shaqaynayay dhowr iyo 80 sannadood buu maxay ayuu la fadliyo u dhigmaya ilaahay wuxuu ku tilmaamaya habeen barakaysan inuu yahay haddaad inuu barako raadinayso soomaalidu barakay doontaa soo maaha xabaalaha waa laga soo barakaystaa meeshan waa laga barakaystaa waa barakaa la raadinaya haddaad barako rabto inaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka baa ilaahay habeen barakaysan habeenkan baa ah ee raadi waa habeen malaa'igtu soo degto jibriille uu soo dego xataa jibriil malaa'igta oo dhan baa soo degta oo qadarkan alqadar culamada mufasiriinta qaar baaba sheega inay tahay min addiiq oo cidhiidhi ay tahay waxaan filayaa caalimkii lugawiga ahaa khaliil ibnu ibraahim alfarahidi siduu sheegayo khaliil ibnu axmed alfarahidiy siduu sheegayo dayqii cidhiidhigii buu ku fasiraya wuxuu leeyahy malaa'igta dhulku cidhiidhi ku noqda idan malaa'igta iyo dadkii fiicnaa baa soo dega waa hiya salaam baa ilaahay ku tilmaamay waa habeen nabadgeliyo shayطaan iyo inta xumaha wadoo dhan baa laga nabad galaa waa habeen maqaadiirta sanadka soo socota fiiha yufraqu kulu amrin xakiim maqaadiirta sanadka soo socdoo dhan la soo qoro malaa'igta loo soo dhiibo waa habeenuu nebi moxamed leeya calayhi الsalaaةu wasalaam uu nebigu yidhi man saama ramadaana iimaana واxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih waman qaama laylaة اlqadri iimaana واxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih xadiidku 3 shay buu tilmaamayey qofka ramadaan sooma iimaana واxtisaaba isagoo yaqiinsan oo rumaysan oo mukhlisa oo طaacada alle u ikhlaas samaynaya واxtisaaban xisaabsanaya ilaahay wacdigiisa iyo waciidkiisana rumaysan dembigiisa horaa la dhaafaa ninka ramadaanta tukada habeenadeeda isagoo iimaana واxtisaabana dembigiisaa la dhaafaa habeenka kana si gaara ninka tukada habeenka laylaة اlqadriga ninka tukada dembigiisii baa la dhaafaa baa la yidhi gufira lahu ma taqadama min denbih idan ayuha alaxiba waa habeenkaas qadarkiisu uu weyn yahay ee uu baahan yahay qofka muslimka ahi in xoog u raadceeyo cibaadaadka ugu badan ee 10kan la sameeyey culimmadu tilmaamaan waxaa ka mid ah qur-aanka oo akhriskiisa la badiyo qur-aanka oo akhriskiisa iyo tadabburkiisaba la badiyo waayo ilaahay bishan buu u doortay inuu soo dejiyo nebigana calayhi الsalaaةu wasalaam jibriil baa intuu u yimaaduu bisha tan qur-aanka la akhriyi jira oo la daraasayn jira sanadkii u dambeeyena 2 goor baabuu jibriil la daraaseeyo ku dul akhriyay yaan idinku badinin hadalka waa intii culammadu idiin sheegaysay un baan ina ku celiyey anigoo raba uun maadaama ay maanta 21 ahaydoo habeenba tegey laga yaabo inay 8 uun hadhay ama 9 hadday u badato inaan idin dhiiri geliyo si aakhiradiinna iyo xoogsigiinna iyo camalkiinna wanaagsan u derdergelisaan oo uga dheeraataanna
wixii dunuuba iyo wixii mubaaxaata dembi isaga maba hadal hayne waxyaabihii mubaaxa iska ahaa ee sheekadii iyo warkii badnaa iyo hurdadii badnayd iyo waxaa intaad soo yarayso bal 8 habeena hadhay ama 9 habeena hadhay ragga intaynu iska dhigno ragga bal raggii hore aan ka daba tagno salafil umma iyo say u dhaqmi jireen oo tasbiix taxmiid tahliil laa xawla walaa quwata ila billah salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam qur'aan akhris iyo wixii la mida salaad aan isku dayna inaan badinno warkaygu galabta intaas ku leeyahay sallallahu ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.